Abdullahi Dahab oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku eedeeyay inuu ka tagay wada tashiga qaranka isagoona sheegay in arrintani dhabarjab weyn ku noqonayso qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in sharciga la soo horistaajiyo xubno isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin oo wada hadal u tagay maamul goboleedka Puntland siyaasadii arrimaha dibadda siyaasadii lagu maamulayay goobaha dagaalku ka jiro siyaasadii la rabay inay iyadu ka horeyso xabada ayay Soomaaliland ku fashilantay sidii hore sheegnay waxay nagu cusub oo wax ajaayib ah waa ogeydeen halkan markii dagaalku dhashay waxay noogu yimi international community oo socda waxay noogu yimi dalalkii dariska ahaa oo iyaguna sidaas oo kaleeto barashkooda iyo hadalkooda wada waxay noogu yimi cid walba oo daneenaysay nabadgelyada geeska intuba waxay la hadlayeen madaxweynaha way la hadlayeen waxayna lahaayeen nabad qaado nabaddii uu ka diiday intaasoo madaxa oo dunida oo ah saaxiibadii aan kulahayn dunida ama ururadhe ama dowlada dheh waxay ku soo ururtay in madaxweynuhu nasiib darro maalinka maanta uu maciinsado erge qabiil waa ogtihiin erge qabiil oo qabiilaysan oo weliba runtii qabiilkii ballaadhnaa ee dhibka ku dhacay ee halkaa deganaa aana ku jirin ayaa loo diray Puntland waxay la tageen hadal aan qaban meesha oo ah in ay iyagu ka wakiil yihiin Soomaaliland nabadna doonayaan waa wax cajaa'ib waa maqasheen jawaabta la siiyey walaalayaal Soomaaliland sideedaba waxaa lagu waday qarankan isku duubni iyo talo iyo midnimo galdaroolladu waxay ka imanayaan iminka waxaan jirin taladii baan jirin taladii qaranku wada lahaa meesha way ka baxday ma garan karno sida hadda wax u socdaan waxa weeye cid u tagta inuu sawiro oo yidhaahdo waa kaas hebel waan wada joognaa ama xisbiga waan wada joognaa intaa inka hooseysa uu ka ogol yahay talo ma jirto waxay ahayd talada inuu ogolaado talada qaranka ku nool isagaa madaxweyne ku ah innaga xisbiga ku ah inuu ogolaado hawaradeeda taladateeda wanaagsan uu garanayaay aan iska dhigatirin rasalis waa ogtihiin shir baa ka jira xukuumaddu cid bay u dirtay oo wafdi u dirtay guddigii ay halka ka dirtay ee Puntland tagay ee aan laga soo dhaweyn ee sidaa ogeydeen loola hadlay wuxuu joogaa caawa Muqdisho joogay maanta oo xali Muqdisho joogay waa waxyaalaha inagu cusub ee ugubka ah aynu sheegayno ee qaranka ku cusub waxaa loo baahan yahay sidii hore si ka duwan inaynu fakarro hay-adaha ay arrintani khusayso golaha guurtida golaha baarlamaanka xisbiyada qaranka cid walba ay arrintani khusayso maadaama ay calamtare soo dhaaf arrintu taagan tahay milgihii iyo sharafkii qarankan oo halkaa marayo waxaynu u baahanahay sidii si ka ballaadhan loo tashado waxaynu u baahanahay isku duubnidii iyo midnimadii dalka inaynu adkeyno waxaynu u baahanahay qaranimadu inaanay farahina ku burburin waa ogtihiin dalkii la oran jiray midowga Soofiyeeti isagoo dal dhisana oo jira oo quwadda galbeedka la tartamaya oo ay dunidu u kala badan tahay ayaa nin madaxweyne looga dhigay ninkaas wuxuu qabtay sharaftii iyo milgadii iyo magacii loo yaqiinay midowga Soofiyeeti ayuu naqas ka saaray dabadeedna wuxuu noqday midowga Soofiyeeti burburay ruushku waa halka ay noogu yimi dalkii wuu baabay watay kala yaceen iminka waxa weeye 7 bilood buu madaxweyne Muuse joogaa qaabkan uu hadda wax u wado waa naqas ka saaris runtii wax kale lagu micneyn karaa ma jirto waa sharaftii dalkan ilaahaa iyo wixii laga soo shaqeynayay iyo awooddii qarankan ilaahaa mid siyaasadeed iyo mid milatariba iyo mid shacabba waa naqas ka saaris haddaad midnimada qarankaaga ee gudaha qabaa'ilka dalka Soomaaliland aadan midayn haddaadan niyadda iyo moralka ciidamada jiidda ku hor jira aad adkayn haddaadan siyaasadaada arrimaha dibadda xirfad iyo aadan u yeelin aqoon aadan u yeelin intuba waxay ku biyakeenayaan qaabkii loo socday bay ku biyakeenayaan dhibaato ku imaanaysa waxaynu dareemaynaa in dhibaatadaasi ay fara badan tahay waxaa lagu xidhxidhay isima lagu xidhxidhay oo dad lagu xidhxidhay oo rag badan ma taqaanaa habla lagu xidhxidhay arrimo soomaaliya ku saabsan nasiib darro maanta in wafdi ama guddi loo diro qabiilaysan loo diro runtii loo diro soomaaliya loo diro waa heerka aynu hoos u gaadhnay
إلا حد إن هزو جانوه ما أنت ما يأهين ما أنتي أينو يعني جا أين إنه أين بريوت ملا حي أودا بريوت كا عدا له هو اللي يقان إن إنه بريوت النما حي مش كده حكي كده عادي هدي آدم ضد كا كوك كل صونين وتلدي سآدم قادنين ده واحد بعي سمال عن شرف كا جي وناجا جاي ما ده حس دانكا كلامر وح لجوي دي سبب تايوجا قيب جلي وعيان شير نبضات كا كده عاية ألف وين أي وح وشجعي إن حكومة دسو مهل لأنها بيرات يعني كوس عمر تقعدين شير نبضات كاسي ورنتي أرجع إنه أدوك الصانع هاي إنت لدي ده وضنينا وحقي يشوا رجع تجينا وحقي يشوا لكن تسمع ده حسبي دي قارن ويت شو كان وضنينا ما تشوف ما نديدين النور نكديده وما الحينه الحينه هاي يني وضنينا يتجين يوجان قرت اللي تجيه سيد اللي تجيه سقوا أدبوا إنه ماشوا وح جارك هنيه ماشي إنه بتجري تعالى إنه بتجري دنا إنها قوة فرنا وقوشة قرب فرنا وكفرنا مركا وانكحونا هاي هلا ده بالحينه يكون قوان إن الشعب كسبه لأن تسوق كري إن ما أنت إكرمين مضح. حرير محمد كوسار تلفزيون كعالم جايستار تي في مجال ده هرجيسه.